aynu ku bilownay ee warbixinteenna maanta waxaynu ku eegaynaa meheradaha kala duwan ee ku yaalla xaafaddaasi shacabka ayaa waxay yihiin qaar markaasi dib uga soo kabanaya saameyntii uu ku yeeshay xanuunkaasi koroonaha. Markaasi caalamka ka dilaacay iyadoo indhahaagu qabanayaan meheradihii kala duwanaa ee markaasi qaxwaha lagu samayn jiray iyo kuwii markaasi cuntooyinka lagu samayn jiray in markaasi dib ay isku soo yabayaan oo markaasi aad arkaysid in markaasi ay samaynayaan adeegyadii bulshada ay u qabanayeen iyagoo indhahaagu ay qabanayaan in markaasi meheradaha qaxwaha inta badan dadku sidii caadiga ahaa uga qaxwaynayo inkastoo dadku ay qabaan cabsi xanuunkaasi ah oo ay kala yar durkayaan haddana waxaa jirta in markaasi dhinaca dhaqaalahu in markaasi dib uu soo noqonayo magaalada Hargeysa. Xaafaddaasi shacabka ayaa waxay yihiin meheradu qaar markaasi dib u soo laamaya halka hudheelkaasi xaraf u yahay mid xidhan oo markaasi kala siman hudheelada waaweyn oo iyadu markaasi albaabadu ay u xidhan yihiin oo aanay bulshadu iskugu imaynaynin. maalinta halista wayle qoraxda halkan la keeno ee dhididku ku hafinayo ruuxna ruux haybsanayne halkana hawba dambayse todobada aad u hadhaysay halkooda rabowna geen allaha ka badbaadiya xanuunkaasi koroonaha ee bulshadeenna waxa uu saameyn dhinaca dhaqaalaha oo xoogan ku yeeshay dalka sida markaasi caalamkaba ugu yeeshay dhaqaalahoodii. iyadoo markaasi fasax yihiin goobihii kala duwanaa ay bulshadu isugu iman jireen isla markaasina kaftan wadaaga ay ku markaasi sheekaysan jireen iyaga oo markaasi laga cabsi qabo xanuunkaasi oo aan ilaa hadda caalamka markaasi aan laga waayin. isla warbixintan waxaa idinla wadaagay markaasina halkaa kasoo jeedinayay aniga oo ah Mr. Ayubi akhyaaraintana warbixintan warbixin la mid aynu ku kulmi doono sidaas iyo isma dhaafno.